ha ka baqan inaad samayso qaladaad waayo waxaan rug cadaadnimo ka helnaa qaladaad kastana cashar buu ku yahay arrin kasto kugu yimaada go'aan ka qaado weligaana iska ilaali noqnoqodka haddii ay ku soo mari weydo chance guul aad ku gaartid samayso mid aad ku gaartid wanaaji xiriirka aad ilaahay la leedahay waayo guulxumada ugu horeysa ee noloshu waxay ka bilaabantaa inuu qofku ka guul dareysto inuu la xiriiro ilaahay marka degsato inaad guul gaartid ku adkaysi waxaan hayn kaama dhinna ma dhici karto inaad gaartid guul wax ku ool ah adiga oon kufin oon kicin marar badan samayso dad kugu dhiirigeliya inaad wax noqoto oo han iyo himilaba leh ka dheerow dadka niyad jabka abuura ee aan wax rajo ka lahayn nolosha waayo aadna waxay kugu dari karaan kooxdooda ka dhacday nolosha ogow markasta ifka waxa jooga qof ka liita xaalka aad ku jirto marka ilaahay u xamdi adiga oo dhoola cadeynaya marka tahay guuleyste nalka aad ifsatid dadka kalena way ka iftiin qaataan qofka dhabta u guul daraystay waa kan naftiisu ka badisay inta uusan cadowgu ka badin farxadda dhabta ma aha inaad ooyin ama inaad murugoon ee waa inaad raali ka tahay wax walba oo maalmuhu ku qaranayaan kuna mahad celisaa adigoo dhoola cadeynaya wanaag qabo abaalmarin cidna ha ka sugin waa sirta guusha iyo dadka garaadka leh dhibaato kasta guul laguma gaaro laakiin guul kasta dhibaato lagu gaaraa ka dheerow qoomamaynta waayo waxay dishaa hanka iyo himilada nolosha samayso waqti aad naftaada ku dhiirigeliso oo aad u sheegto inay tahay mid wanaagsan wax kastana qaban karta markasta oo aad guul gaarto ilaahay xus oo xasuuso una mahad celi qaladku markasta oo uu bato guul waa ku dhowdahay maxaa yeelay qalad kasta cashar buu ku yahay qof tabar daran ha isku dayin inaad dowladista awoodaada sidoo kale farxadaada ka ilaali qofka murugaysan hortiisa ilaali dadka kala dareenkooda sidaad u jeceshahay in kaaga la dhowro maalin kasta tilaabo qaad haba dhib badnaatee ugu dambeyntii adiga oo jooga guul dhexdeed baad arkay noqo qof leh samir iyo dhabar adayg ku wajihi kara duruufaha ka hor timaada noloshiisa ugu yaraan maalintii ku dadaal inaad hesho waqti aad naftaada ku dhiirigeliso tusaale ahaan dhegeyso qisooyin ku dhiirigelinaya ama daawo videos dhiirigelin ah ama se wax akhri kalsooni buuxda ku qab inuusan qofna hoos ku dhigi karin oon adiga ka ahayn haddii aad doonto inuu kaa joogsamo walwalku ha fiirin dhibaatooyinka ee fiiri nimcooyinka ilaahay ku siiyey wax kastood qabanaysid ha noqdaan waxaad ku qanacsan tahay joogtee xamaasadaha nafeed adigoo dib u jaleecaya guulahaaga aad gaartay haddii aad u ogolaatid inay dadka kale maamulaan fikirka iyo go'aamadaada waxaa tahay qof laga roon yahay ku noolow kalsooni nafeed ogowna dhib kastoo ku soo wajaha inuu ku dhaafayo oo aan waxba ku yeelahayn inaad wax ka barato mooyaane mugdi kasta oo aad marayso ha kaa horeeya nal oo waddada ku ifinaya meelnaha yeelo ujeedo aad u socoto waxaad qaban kartid haddaad ku ekaato marnaba dhaafi maysid waxaa tahay dadku cid wax u bilowday laayihiin adigu bilow cid kula dhamaysa waayi maysida guuldarradu waxay kuu bilaabantay maalintaad isku daydid inaad raali geliso dadka oo dhan sida dhagaxu marmar uga culus yahay dhaymanta ayaan sidaa darteed dadka waxaan ku fiirinaynaa dhaqankooda ee maahan magaca ama booska ay joogaan mar haddii aad dhacdid kac mar labaad iyo mar saddexaadba muhiimadu waa inaad meesha oolin noqo qofka samaysta farxadiisa ee ha noqon qofkay farxadu samayso ha noqon qofka afka iyo wax ka sheega kana go'aamiya laakiin ha wada socdaan go'aankaaga iyo waxqabadkaagu haddii aan maanta maalintaada ahayn bari waa maalintaada barnaamijkeena maanta intaas ku soo gabagabeynaya aad iyo aad baad mahadsantihiin magacaygu waa Muuna Ismaaciil Maxamed والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.